ku dhawaad 200 oo xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay sheegeen inuu buray mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya faafayna arintaas ku saabsan waxa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha Cabdi Aziz Cabdullaah Riyali waa kulan ay isugu yimaadeen inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuwooda ka soo horjeeda mooshinka laga keenay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna ka midaysnaayeen laba qodob oo ah in mooshinkaasi uu buray iyo weliba kulamada baarlamaanka si dhaqsi ah in loo furo qaacidada qaanuuniga ah ayaa saddex u kala baxda marka dokument la soo qoro oo maxkamad la aadayo oo ciladihiisa la sheegayo waa null, invalid and inexistent waa saddex waxa mooshin lagu sheegayo hadda waa inexistent ninkii iska ag jiifa isagay u taallaa afar iyo toban qof hadday ka dhiman tahay mooshinku sheega mooshinkaasi waa inexistent ninkii qabtayna waxaan ku leeyahay dib u akhriso qaanuunka sharcigana dib u akhri adduunka waxaa lagu dhaqaa xikmad iyo sharci baa lagu dhaqaa labadana midna ma cuskana shaabid bay yihideen ay hoosta ka galeen haddaad xasuusanno hoostay ka galeen taabid xilkiina way ka qaadeen waxay rideen jawaari bay rideen oo nin weyn oo sharaf leh ahaa gudoomiyehii hore baarlamaanka ayagaa rideen hoosta ka galo been u sheegay waxay hadda sii jiiteen gudoomiyaha iyagii sharafta lahaa ayay sii jiiteen waa idinka soo dhiganaynaa gudoomiyeheenna maxaa yeele codka sharafta leh ee xildhibaanada qaranka soomaaliyeed ayuu ku yimid idiimana ogolaanayn inaad sii wadataan waxa weeye anigu waxaan dhihi lahaa xildhibaanada qarankale waxaan u sheegayna madaxda sane laba sana u dhiman annaga laba sana noo dhiman labadan sana aan ku dhammaysanno maxaa la dhahay mooshin la-aan taas miy ugu taageersantiin haddii hadda gudoomiyeena golaha shacabka ah waxaan ugu yeeraynaa inuu imaado maxaa la dhahay meeshii markii hore ka tegay uu ku soo laabto haddii kuwa kale oo gudoonkana maal mar walba khilaaf baa ka dhexeeya ani waxaan dhihi lahaa hadday heshiin waayaan saddexdooda baan korno ee shacabka wax runtaa idiin sheegaa khilaafkan labadaa sana si kale kuma dhammaanayo hadday heshiin waayaan aan turno maa ma rabtaan qaarkiin saasa umalaynaa wallaahi saddexdooda isku mid ay noo yihiin annaga waxaa waaye mursal mahad muuday hataa aan ku darno buuxii nuuxaa ku darno waxa waaye hadal isaga una soo faray oo ahayd maalintii ugu horreysay warqadda uu soo saaray xogeeye buuxi warqaddii ka dambaysay ee gudoonka uu soo saaray meelna aan supporto garaynin ee keliya uun dastuurka bese la soo qaatay wuxuu noo sheegay in gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo dhammaan maamulka muxuu ahay baarlamaanka isaga kula jira inayna wax qaraar ah ayna kasoo saarin ama qoraalle ay kasoo saarin waayo labada dhinacba waxba kama hadlaynaynin arrintaas wuxuuna noo sheegay dejin baarlamaanka uu ku dejinayay inay ahayd waxaa hubaal leh inuu ballantii looga baxay oo maanta isaga uu hadlay aada iyo aada baan ugu xunahay arrintaas iyadaa guddigii ku howlanaadaannahay mana aha mas-uuliyad arrintaas iyada ah iyada oo la xalinayo khilaafkii gudoonka baarlamaanka dhexdiisa ah inuu gudoomiyihii rugtii mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabto waxuu doono uu ku sheego aada iyo aada bay wax xanuun badan tahay dadkii la qaybsanayeen waa intii ugula hawlnay oo wax badan og intaa kadib waxaan rabaa in khilaafka u dhexeeya baarlamaanka gudoonkiisa aan hay-adaha kale lala aadin xildhibaan axmed taaw ayaa akhriyay warmurtiyeed xildhibaanadan ay ku mideysnaayeen
waxdoolnimada Soomaaliyeed annaga oo muujinayna dareenka iyaga mas'uuliyadeed ee matalada shacabka isla markaasna cod dheer ku gaarsiinayna shacabkeena dalka iyo daafaha caalamka jooga iyo aqlabiyadda xildhibaanada Soomaaliyeed ay u taagan yihiin danta qaranka iyo difaaca dowladda curdinka ah ee dalku ku tallaabsaday ka taabagashay waxaan soo jeedinayaa in aan kow in aan si hagar la'aan ah u taageersannahay madaxweyneena mudane maxamed cabdulaahi farmaajo in aanu ku qanacsannayo hoggaanka madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddiisa ee hoggaaminayo ra-iisul wasaare cali khayre baarlamaanka soomaaliya ayaa fadhiid ah taasi oo habac ka dhigaysa shaqada dowladda soomaaliya tan iyo markii khilaafka gudoonka baarlamaanka uu soo ifbaxay ugu horeyn waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh miidiyaha iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa ta kale ugu horeyn waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ummadda reer koonfur galbeed gaar ahaan caasimadda kumeelgaarka ee baydhabo shaqaaqadii ka dhacday ee dadkii ku dhinteen qaarna ay ku waxyeeloobeen ayaan halkan tacsiya ugu dirayaa waxaana leeyahay ummaddaas reer koonfur galbeed in gacanka hadalka iyo shaqaaqada la joojiyo la wada hadlo la dejiyo xaaladda mas-uuliyiin iyo odayaal i dhammaan in wada hadal wax lagu xalliyo intaas markaan ka gudbo waxaan halkan u soo istaagay inaan jeediyo baaq ay soo saareen ama taageero ay soo saareen aqlabiyadda baarlamaanka ee halkan fadhida inaan idiin yar akhriya ayaan u soo istaagay waxaana ku bilaabayaa annagoo ah bayaanka aqlabiyadda golaha shacabka muqdisho 15/2018 annaga oo ah aqlabiyadda xubnaha golaha shacabka ee hoosta ku saxiixan oo ay ka go'an tahay in xilkooda dastuuriga ah u gutaan si waafaqsan qodobka 61 faqradiisa 1 ee qeexaysa xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka marka ay xilkeeda gudanayso waa inay ku shaqaysaa sida ay danta qaranka ay ku jirto annaga oo ka damqanayna xanuunka iyo dhaawaca gaaray niyadda shacabka soomaaliyeed ee gudaha iyo qurbajoogta oo muujiyey shucuur iyo dareen kulul oo iyaga soo horjeedaan dhaqanka aan habboonayn ee oo ay koox xildhibaano ah ku damceen inay fowdo laga abuuro dowladdeena laguna horjoogsado horumarka muuqda ee dalku ku tallaabsaday annaga oo aragnay hagardaamada salka ku haysa hagaldaacinta dowladnimada soomaaliyeed keentayna murugo iyo walaac ku yimid shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan annagoo ka xun iskudayga lagu horjoogsanayo horumarka dowladnimo isla markaasna lagu kala qaybinayo golaha shacabka oo ah hay-adda saldhigga u ah dowladnimada soomaaliyeed annaga oo muujinayna dareenka iyaga mas-uuliyadeed ee matalaadda shacabka isla markaasna cod dheer ku gaarsiinayna shacabkeena dalka iyo daafaha caalamka jooga iyo aqlabiyadda xildhibaanada soomaaliyeed ay u taagan yihiin danta qaranka iyo difaaca dowladda curdinka ah ee dalku ku tallaabsaday ka taabagashay waxaan soo jeedinayaa in aan kow in aan si hagar la'aan ah u taageersannahay madaxweyneena mudane maxamed cabdulaahi farmaajo in aanu ku qanacsannahay hoggaanka madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddiisa ee hoggaaminayo ra-iisul wasaare cali khayre saddex in la fuliyo qaraarka golaha shacabka ee lambarkiisu yahay GSHB 13/2017 oo dalbaya degdeg in loo hirgeliyo sharciga lambarka 23 dhismaha maxkamadda dastuurka afar in aan ugu yeerno gudoomiyaha golaha shacabka inuu ka fiirsado ku adkaysiga mooshinka sharci darrada si hay-adaha dastuuriga ah looga badbaadiyo qallaase siyaasadeed oo dowladda dib u dhac ku keena caqabadna ku noqda waajibaadkii sharci dejinta matalaadda shacabka iyo korjoogteynta hay-adaha fulinta oo dhammaantood habacsanaan ku timid shan in aan uga tacsiyeyno xildhibaanada sharafta leh ee laga been abuurtay lana isticmaalay saxiixooda sida uu caddeeyey xogeyaha guud ee golaha shacabka isla markaasna
هي أذاها أود أوله أي تلاوذا كوها بونكا قادان عدي كدن بيسا بين أبورك إيوه كوحد قدرك حقوق الأساسية شرفت إيوه كرامة حلبانة تضبع حلبانة قولها الشعبك وحا صوت دورتي الشعبك وانا إن أي شقيان وإن أي كشقيان ربيتانك الشعبك الصوماليات دستورك نوحو سينا يا شعبك الصوماليات إن أي مروال بل لحساب تمي كران وكيلا ذو ذا إيادة أوه قضب كأفرتان اللي حاد فقدي سكوات قيحي سؤوتا اسحكمكو وحي كب الله بتاكونا تماتا شعبك الساقو هذه السنة يه أود أح إن مركزة أو لو بعض أو يه أو هاي أذاها إيو وكيلة شعبكو كوغي كارول حسابتان وحان أو يرينا شعبك عن وكيلة كانها إن أي أود ذا لحسابتان كقاتان سلو سوليو دقان كحن إداوعا هيميلة إيو شعورتا دادوينها صوماليات همون تأقبات ديب وقياليلي دقران كصوماليات أوليها هاي أذو الدولادات أو كتر جمهر ربيتان كشعب كودا قضب كسديدات وحان شعب كصوماليات وقوب بشارينينا إني إليهين حلبانو أقلبيات بوحدة أح أو دفاعي سشرف كودا يدو لنمدو دا أولي اسكوها اللين كارو ساقال مدحينا جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو أنجا أو كتر جمعي نقلي ويدا قولها الشعب كصوماليات وحان كلنا هي كالسوني أيي أغلبية حلبانة كوغو قبان سي كالسوني له أجود واجبات كاغه كامين تدالكا قنانتك وحان قدونك قولها الشعب كاعد سنينا إن كل مذي كالفرق أفراد ديب لو باللابا أو لدردر قليو فلنت واجبات كدستوري كأه قولها هوري يالا sida ay saaxiibadeeba hadda sheegay intaas uu noogu dhanyay waxaan si raacsan lahaa in gudoonkeena uu ka shaqeeyo gudoonkeena inuu ka shaqeeyo midaynta golaha iyo sidii loo hormarin lahaa golaheena khilaafkan waxan kalena ay u suulin lahayn aad iyo aad u mahadsantid أنا وحان أهير يا حلوة عثمان حاجي إنو سكن كريم عثمان حاجي أنا أهود أحمد علي هكا وحان كعديني حتى أنا يلا يقبل أهور طي وأنا الموشيكا مدحوينة سيحل تاقي رب وحدنا أنا وحاي نبضي أنا للقول أكسو قاني يبهد صحافة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا وحان شعبك الدين وين مغي أيوة ما سته أي هذا إن شاء الله تعالى وحنا أنا بصحافة ده كم بقول يعني قولها شعب كسر يريا إنه يهاي ورقيصة أو جابن أن ملة قارس سنين أنا نكون وراء الشعب شعب كسر مالي قولها شعب ك يحكم الضبع أي سن صح ده هيد وشقين يان هيد هذا الدستور جنا يسعون طارن هدي له هيد مرك الله بعد وحنا تعسي ودي رياضة كي يكون جريودي فانفر قلبت قلاسيه دبتو يكدر عي waxaan noogu baaqaynaa inay istaajiyaan shacabkaas intii dhamaatay ay hawo naxariisto inta dhaawacan lahayd oo booga dhalo dadka deegaanada ku nool inay istaajiyeen doorashadooda si hufan oo degan oo miyir qabtan ah oo qabsadeen aan gudoonka golaha shacabka waxaan u sheegayaa amalka uga soo jeedinaya inay yihiin xubnaha kamid ah aynu dooranay codkeena u dhiibanay nidi noo gudoomiya mas'uuliyadda annaga aynu saaray haddii mas'uuliyaddi aynu hayeen la habaaban mooshina baacsadaan طبعا عراران وحان نقول باقي نين نقول يعني حمنا إن دعينا كم بدأ هذاي أفر إلى تسعة قد هو كل شيء وايان يجوا هالشيء سجله في واير ما وايان أغلبية دبارة ما كتاع أو تال بوسن وين قاتان وين مسألة دم هذا سماية كل عليا إن نقول يعني نان نقول سيد شنو بقول كلا جاب سيسكو ورجين وحرمنا إن تلا دين يا ود دين يا أغلبية دين أكون بالمرينه سيد دبارة ما كسماية مسألة دم هذا سماية كوبت بعدين له soomaalidu waxa tiraahda hadal la run boo dhinta geela dhunto dhintaay runtu waxa way 4-9 gudaha dib gudoonka baarlamaanka oo golihii furay ay ma waayaan baarlamaan oo tala Soomaaliyeed iyo tala baarlamaan iyo tala qarabeed la gudban intii dhamaatay Ilaahay ha u naxariiso inta daawacaana Ilaahay ha bogsiiyo waxaan leenahay runtii dhibaato xabad iyo Soomaali way ka soo daashay waxaan lagu dhamaynin nabad iyo xasilooni runtii inaana waxba lagu faa'iideynin marka waxaan leenahay aqliga ha taliyo sareynta sharciga ha shaqeeyo
deganaan hal muujiyo runtii waxaan ugu baaqaynaa aan ugu ulad u dooreynaa inay ku dadaalaan inay maaragtay ku kalsoonaadaan hoggaanka ku meel gaarka ah runtii doorashadoodana ay sameeya uga dhacdo meeshaas waxaa runtii aan u soo istaagay waxay raallihaada halkan waxaa laga akhriyay baaq taageeridda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali khayre runtii golaha shacabka aqlabiyadiisa ee maanta fadhida halkan waxay caddaynaysaa inay wakiilka ay ka yihiin shacabka soomaaliyeed inaanay raalli ka ahayn in dib loo dhigo ama horumarka iyo runtii habsami u socota dowladnimada waxaa runtii aada muhiim u ah inaan ilaalino xasiloonida iyo runtii jiritaanka dowladnimada inaan runtii u noqono waxa weeyaan golaha shacabka waxay wakiil ka yihiin shacabka shacabka soomaaliyeedna fariintoodii waad aragteen waxay soo direen inaan la aqbali karin wax alla wixii dib loogu rafaaday ee ahayd mooshino ama xilo laga qaado madaxda sare inaan runtii wax laga gaarin nasiijo ah waxaa runtii muhiim ah oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo marka lasoo jeediyo eedeymo oo noocan oo kale ah mooshin madaxweyne runtii xilka haya weli ma dhicin hadday dhacdoona dee habraac loo maro oo la yaqaano oo la og yahay oo qoran ma jiro maxkamaddii dastuuriga ahayd ee eedahaas dhagaysan lahayd ma jirto waxaan rabaa marka in saaxiibada horteyda fadhiya ee golaha shacabka oo iyaga wakiil ka ah in ay runtii sida hadda xildhibaanadu u caddeeyeen in baarlamaanku wuxuu ku shaqeeyaa sharci dastuur iyo xeeroosaad waa la caddeeyey in qodobka 29aad faqradiisa 1aad iyo 2aad aanu buuxinin runtii eedaha ama mooshinka la sheegay inuu jabay ee uu caddaan yahay inaanay dhammaystirayn tiradii ugu horreysay oo laga rabay ahayd 3 meelood meel waxaan rabaa marka inaan hortiina ka caddayno inaan u taagannahay sidii aan u difaaci lahayn sidii aan u garab istaagi lahayn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare khayre dhammaanteen waxaan garab taagannahay inay hore loo socdo in runtii la ilaaliyo dowladnimada iyo xasiloonida waxaan leenahay soomaaliya ha noolaato soomaaliya hore ha u socoto soomaaliya ha guulaysato aad baa u mahadsantiin wasalaamu calaykum iyo aqlabiyadeenna aan ku meel marino sidaan baarlamaanka soomaaliya maslaxadda umada soomaaliyed aan ku badbaadin lahay soomaalidu waxay tidhahdaa hadallo runba u dhintaa geelo dhuunta u dhintaaye runtu waxaa weeye 4-9 gudahood haddii guddoonkii baarlamaanka oo golihii furay ay iman waayaan baarlamaan ou tala soomaaliyeed iyo tala baarlamaan iyo tala qaran baydin la gudboon waana mahadsantiin aada iyo aada u mahadsan yahay si waxaa halkaas noogu dhammaaday xildhibaanadii aqlabiyadda oo dareenkooda muujiyey mid wejiyadeenna ha loo qabto ka amrayn mid ha loo qabto in xaq aan ku hadlayno ummadda soomaaliyeed 400 qofkay soo doorteen waa yaqaana kolay aniga beesha saxada ay soo doorteen waa ii jeedaan banaankaan taagana kabtayga aan u taagana midna maiga daba hadli karo mid iga daba hadli karaana ma jirto hadda idin sheegaya kulli beeshayda waxay raacsan tahay dowladda kulli waxay raacsan tahay dowladda galmudug waxay raacsan tahay dowladda wixii ku afsheegtana waxay raacsan tahay dowladda waxaan rabnaa maanta hadday jiro sharci iyo dastuur aanu hoggaansanno dowladdeenna daacadda ah dowladdeenna sharafta badan aan u hoggaansanno laguma shaqeeyo wax mushaarka badan laakiin dad raba wax mushaarka badan ayaa qaylinahaya loomanahayo hadal dhammaantii iyo war quruxdiis xildhibaanadii horaa yidhi ayaan ku daynayaa ka soo aruurinayaa waxaan leeyahay shacabka soomaaliya gaar ahaan gabdhaha war annagaa dhibaataysan war caruurteenni baa bannaanka jiifta wax wax taariib laga celinaya waa iyaga shaqada dadka wax loo samaynaya waa iyaga war iyagaa u baahan nimankaan qaylinaya oo ilma adeeradaya oo walaalaheeya oo xildhibaanada qaran ah yaa la dhegaysani ma oranaha yaa la dhegaysani ma oran
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.